kusoo dhawaada warka subaxnimoaalinsida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saarka meelka furada wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo isniina qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog farmaajo haddii uu diido dhuusamo reeb afar waa in laga dabageeyaa saaxiibkiis khayre islamarkaasina halkaasi kasoo wada jabhadeeyaan faalle xasaasi oo laga diyaariyay qodobadii kasoo baxay dhuusamo reeb islamarkaasina madaxweyne farmaajo tala lagu siinaya in mar kale shirka dhuusamo reeb afar laysku diyaariyo waxaa in muddo ahaa kolba madax derbiyada ku dhufanayay madaxweyne farmaajo laakiin kama dambaystii dabartiisa siyaasadeed ayaa run u sheegtay madaxweyne farmaajo madaxweyne farmaajo wuxuu in muddo ahay ku dheganaa kow doorasho waxaa lagu xeerinayaa sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal ee labada gole ee ogolaadeen labadii bishii labaad islamarkaasna madaxweyne farmaajona saxiixay labo iyo doorashadu inay tahay qof iyo cod ayuu ku dheganaa in muddo ahay madaxweyne farmaajo. Dhanka kale, madaxweyne farmaajo wuxuu diidanaa in ay dalka ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay xilligeedana ku dhacdo. Miraha shirka dhuusamo reeb saddex sida ku cad heshiiska dhuusamo reeb saddex madaxweyne farmaajo waa ka tanaasulay labadii qodob ee uu ku dheganaa sida ku cad heshiiska dhuusamo reeb saddex. Mara ku dhegii ugu dambeeyey madaxweyne farmaajo ayaa iminka si kale u soo baxday ama bannaanka keentay. Madaxweyne farmaajo wuxuu si indhala'aan ahay ugu dheggan yahay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka in uu hoggaamiyo doorashada fiiri qodobka 13aad. Sidaas oo kale waxaa madaxweyne farmaajo ku dheggan yahay in heshiiska dhuusamo reeb saddex in la geeyo golaha shacabka fiiri qodobka 12aad ee heshiiskaasi. Su'aal: haddiiba la tuuray ama dhinac la iska dhigay sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal ee madaxweyne farmaajo saxiixay bishii labaad, kii sharciga ayay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ku maamulayaan doorashada su'aasha labaad, ka hor inta aan heshiiskani golaha shacabka la weydiinin in ay aqbalaan, horta madaxweynuhu jawaab ma u hayaa golaha shacabka haddii la weydiiyo? Mudane madaxweyne aawo sharcigii doorashada ee golaha shacabigu horay u ansixiyeen. Dhab ahaantii madaxweyne farmaajo jawaab uma hayo labadaasi su'aalood. Haddaba xaalku muxuu noqonayaa? Waddada ama xalka keliya ee madaxweyne farmaajo u furan waa kow, in uu si cad oo aan leexleexad lahayn ummadda Soomaaliyeed ugu sheego in uu aqbalay baaqii maamul goboleedyada dalka, madasha xisbiyada qaran iyo aqalka sare ee ahaa in dalka laga qabto doorasho la isla ogol yahay islamarkaasina ku dhacdo waqtigeeda; laba, in madaxweynuhu ku dhawaaqo shirka dhuusamo reeb afar islamarkaasina horay u sii sheego in wax lagu duldhisi doono mirihii shirka dhuusamo reeb labo islamarkaasina meesha laga saaro wixii kasoo baxay shirkii dhuusamo reeb saddex. Waddadaasi allaha ku hanuuniyo madaxweyne farmaajo, haddii uu diidana waddada saxda ahi ee u furan golaha shacabka ee Soomaaliya waa in laga dabageeyaa saaxiibkiis khayre si dadka Soomaaliyeed looga badbaadiyo inay dowlad la'aan ku dhacdo, islamarkaasina afar sano xoog iyo boob ahi oo madaxweyne farmaajo ku darsado, halkaasina qalalaasa siyaasadeed iyo qalalaasa amni ay u dhintaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweyne Dani oo guddoonka golaha wakiilada kala hadlay arrimaha doorashooyinka, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa kulan kula qaatay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal xubnaha golihiisa wasiirada isagoo kala hadlay arrimo dhowr ahi. Madaxweyne Dani iyo guddoonka golaha wakiilada ayaa kulankoodii waxa uu ahaa mid is-xog wareysi iyo la tashiyo ah, islamarkaasina ay ku falanqaynayaan arrimaha ka jira deegaanada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Afhayeenka warfaafinta Puntland Jaamac Dabaraani ayaa sheegay in kulanka uu ku saabsanaa wada tashi laga yeeshay xaaladda siyaasadeed ee dalka marayo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020 aragtida Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo guddoonka golaha wakiilada waxa uu la wadaagay aragtida uu ka qabo tallaabooyinka ugu dambeeyey ee ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo dhinaca kale ugu baaqay inay doorkooda qaataan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulanka madaxweynaha Puntland iyo guddoonka golaha wakiilada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash iyo qaar ka mid ah xildhibaano maamulkaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish Farmaajo waxa uu ii ballan qaaday in aan soo xulayo xildhibaanada beesha Mudulood. Guddoomiye Cumar Finish oo dafiray islamarkaasina qariyay 13 sano tar ee magaalada Muqdisho xaq u lahayd, si kastaba ha ahaatee Cumar Finish oo laaluush ahaan u qaatay in uu soo xulayo xildhibaanada beesha Mudulood ee magaalada Muqdisho, hase ahaatee heshiis hoose oo la galay madaxweyne Farmaajo Cumar Finish oo maraday ka dhacday. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo horay uga mid ahaa dagaal oogayaashii qaybta ka ahaa dagaalkii sokeeye ee dalka ka dhacay ayaa waxa uu ka
caawiyo madaxweyne farmaajo in uu duudsiiyo shacabka gobolka banaadir matalaadii ay horay u ansixiyeen aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Cumar Finish oo horay u kaxaystay kooxda laaliin ahay oo ka soo jeeda gobolka banaadir oo uu ka mid yahay xildhibaan Yuusuf Kabaale ayaa markii ay tageen magaalada Dhuusa Mareeb ayaa waxaa kulan gaar ah la qaatay madaxweyne farmaajo, kaas oo ku qanciyey in ay iska ilaabaan xuquuqda gobolka banaadir laakiin ay iyaga sheegtaan waxa ay u baahan yihiin. Farmaajo ayaa u ballan qaaday Cumar Finish iyo kooxdii calooshood u shaqaystayaashii uu kaxaystay in iyaga go'aan ka gaari doonaan cidda xildhibaan u noqonayso beesha muddulood marka la gaaro doorashadani. Farmaajo waxa uu inoo ballan qaaday kitaabna noogu dhaartay in aan annaga soo xuli doono xildhibaanada beesha muddulood ka soo geli doona labada aqal, annagana waxaan u ballan qaadaynaa in aan la shaqaysan doono isaga, sidaasi waxaa yidhi xildhibaan Yuusuf Kabaale. Cumar Finish ayaa ballan qaad been abuur ahi ku beddeshay matalaadii iyo qadiyadii shacabka gobolka banaadir ee 3 million ka badnaay. Su'aashii isweydiinta u baahan waxa ay tahay waa maxay tallaabada ay qaadi doonaan beesha muddulood, gaar ahaan xildhibaanadii u ololeynayay in Muqdisho ay hesho matalaad 13 kuraasta aqalka sare ahi. Si kastaba ha ahaatee, Cumar Finish oo isku soo beddelay islamarkaasina wejigiisii hore ee mooryaannimada ahaa la soo baxay ayaa heshiis hoose la galay madaxweyne farmaajo, islamarkaasina gebi ahaanba dafiray waxyaabihii lagu heshiiyey ee aqalka hoose saxiixeen. Si kastaba ahaatee, xildhibaanadii horey arrintan ugu dhiidhiyey ayaa iminkan lagu baaqayaa in ay ka dhiidhiyaan ama bannaanka ay soo saaraan 13 kursi ee aqalka sare ee sanatarada gobolka banaadir. Dhinaca kale, madaxweyne farmaajo oo ku adkaystay cidda maamulaysa doorashada lagu heshiiyey, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa caddeeyey inuu doonayo in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee maamulaya doorashooyinka dalka ka dhacaya, taas oo meesha ka saaraysa awooddii dowlad goboleedida dalka. Farmaajo oo ka hadlayay xiritaankii shirka Dhuusa Mareeb saddex ayaa sheegay in maadaama doorashadu ay tahay mid heer federaal ahi aysan ahayn heer gobol ee lagama maarmaan tahay in guddiga doorashooyinka ay maamulaan. Doorashadu waa heer qaran ee ma ahan heer gobol, sidaa daraaddeed waxaa muhiim ahay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Yar ay hogaamiso ay hogaamiyaan doorashada si aan uga dambeyno biseylka siyaasadeed ee muddo dheer kadib ayaanu gaarnay. Waxaan xilligaani doorashada ku galaynaa nidaamka xisbiyo badan, waxaan ka gudubnay heerkii la isu xulufaysan jiray qabyaaladda ahi oo waxa aynu u gudubnay in lagu tartamo mabaabdii iyo asxaab, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo. Qodobka sagaalaad ee heshiiska Dhuusa Mareeb ayaa u dhigan sida in qorsheynta iyo fulinta doorashada looga dambeeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka kumeelgaarka federaalka Soomaaliya, iyagoo kaashanaya maamulka dowlad goboleedyada dalka iyo bulshada rayidka ahi. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa la filayaa inay dood weyn ka keenaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo heshiiska diiday, balse sida la rumaysan yahay inay qodobkani ka loolami doonaan xitaa haddii ay dhacdo inay heshiis wada galaan ama ay isoo horfadhiistaan. Sidoo kale, sharciyadda ku digan ee doorashooyinka ayaa waxaa ka taagan su'aal weyn, sababtoo ah guddiga waxaa la siiyey sharciyad ay ku maamulaan doorasho qof iyo cod ahi, balse ma lahan sharciyad ay ku maamulaan doorasho dadban. Guddigani ayaa ah mid si aad ah ugu xiran madaxweyne Farmaajo, waa guddi ay horay u dhaliileen ugana soo horjeesteen maamul goboleedyada dalka iyo xisbiyada mucaaradka ahi. In guddigani uu maamulo doorashada waxay ka dhigan tahay in awoodda iyo maamulka doorashada ay gacanta ugu jirto filo Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa siyaasad kale culus dheelaya, waxaana uu doonayaa gebi ahaanba doorashada in gacanta loo geliyo guddigaasi, waana laysaga jeedaa inay u xaglin doonaan madaxweyne Farmaajo.